waxyaalaha ugu fara badan xabad kula casana waxay ka mid tahay dadku sida aan sheegay daaqa iyo biyaha ma kala leh islaamkan kala lahayn soomaadan kala lahayn xildhibaan cabdixakiin cumar faarax budeeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha guud ee soomaaliland oo maanta c b a t v kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu baaq nabadu diray beelo walaalaa oo dagaal ku dhex maray deegaana ka tirsan degmada buucam ee gobolka sool waxaanu xildhibaanku ugu baaqay beelahaasi dagaal ku dhex maray inay dagaalka joojiyaan isla markaana wax kastoo khilaafaada u dhexeeya wadahadal ku dhammaystaan waxaan baaq nabadgelyo u diraya labada beelood gobolka sool ku dagaalamay degmada ka tirsan buucame gaar ahaan saxmigeeg kulli meesha intana ku warhayna dad badan baa ku dhintay dad badan waa ku dhaawacmeen waxaan leenahay khasaaro intaa ku ekaado kulli hadni meel ayihin dhimato waa laga heshiinaya intaa maanta inaga ekaado muddo sanad uu arrintaas ay socotay dhow jeer horaa gacan la saaray ilaahay ma qadarin heshiis dambe ka dhaco insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa maanta inay dagaalku u dambeysay noqoto oo mid dambe uusan meesha ka dhicin isimada gobolka sool ee jooga iyo waxgaradka iyo galboodka na waxaan leeyahay nabadgelyadaas meeha lagu soo wada jeesto gaar ahaan reer boocame nabadgelyada ha la qaato dibiyaan wax dambe loo ridin waxaan leeyahay dadkaas ku dhintay labada dhinacba ilahay wuxuu dhintay hau naxariisto waxa dhaawac ahee garowga iyo laascaanood yaallana ilahay ha booga dhayo dagaal waxa uu keeni karaa ma jirto wuxuu keenaa uun isnac iyo colaad labada hedhaysteenaya waa wada dhasheen waa walaalo waa weliya abtigii waa weliya inabtigii waa weliya habaryartii waa degaan dadka maanta soomaalida waxaa lasu salay dadka degaanka waa mucsan rabaaliya oo waa qiyaamo saaci wey dadka degaanka ood wadaagta ah ayaa iska bilaabaya xabadda waxaan leeyahay xabaddani waxa wey idinkoo ma idin saamaynaysaa guriga guriga kale gabadha kale baa gobolamaysa gabadha kale baa ogomamaysa marka waxaan leeyahy waa weliya abtigii iyo weliya adeerkii baa tiine iyo weliya walaalkiiyi aar aad yaro waxaad yeeshaan halkaa inagaga xidha colaaddaas weliba inta lagu dhimanaya dhulka la sheegaya taakada ana orhay waxaa inta ku dhacday baa maanta ka baran malaayiin baa ku dhintay rag badan baa ku dhintay meeshaas rag badan baa ku dhaawacmeen malaayiinaan oranne adduunkan waxaa kale laga rogo iyo dhibic dhiiga ku daato islaamana ilahay wuxuu necab yahay dhibic dhiiga ku daato ka warama taa anfaanna horta weliba aakhir iyo adduunka labada midna waxnuma yeelaan hadduu kaasii wadnaayo waayo waa muslim muslim dilaya waa inaabti inaabti dilaya waa imaadeer imaadeer dilaya waa habaryaha waxa weeye dad xigta ah oo wada dhasho islaynaya wey marka waxaan odhan lahaa dagaalkaas inta ahay nagaga qababo soomaadu waxaa ku maamataa dagaal dee wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho dhulkana kolley dadka ilahay inbuu ku beera inbuu ku beera dhulka waa daaqsinka lama kala leh soomaalidu meel kasta waa isugu soo hayaanta soomaalidu meel kasta waa isugu soo hayaanta ay laakiin waxa weeye dhulka daaqa iyo biyaha midna lama kala leh laakiin dagaanka ilahay dad buu ku abuuray dagaanka ilahay dad buu ku abuuray waxaan leeyay wuxuu xaddaas wado waa sogtiyo waad garanaysaane inaa riyaalo joojiyo oo kolley intii maanta inagaga dhibatan in lamid inagaga dhibanne dee ogaadana meesha wixii ilaahay ku beeray inay deganaanayaan ay daaqa iyo biyahana soomaali ayaan kala lahayn ay wada degan tahay ay isdhex marayso ay isu guurayso insha allahu tacala marka waxaan rajaynaya sa inaad u fahantaan idi ibrahim joogar c b a t v hargeysa